أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada ee calaamada media waa doornimo isniin ah qodob xasaasi ah ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah taliska nisa oo aan u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga isla markaasina aad isugu dhagan yihiin gudoomiyaha hore ee baarlamaanka jawaari oo dhagta dhiga u daray farmaajo iyo roble taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa ayaa wali u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga gudaha abdullahi maxamed nuur 30 milyan ee ahaa inay ciidanka nisa kasaaran garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho wasiirka ayaa koodi bishaan italiyaha ku meel gaarka ah hay'adda nisa yaasiin abdullahi maxamuud yaasiin faray in ciidamada uu ka soo saaro garoonka diyaaradaha aadan cad laga bilaabo labada bishaan wasiirka ayaa xilliga warqada uu soo saaray ku sheegay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay soo gudbiyeen hay'adaha dawladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada nisa oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacan qaad iyo handadaad joogto ahi waxaana la hayaa caddayn ayuu yidhi warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay ma jirto wax ciidan ahi oo nisa ahi oo ka howlgalaya ama hub la gali kara gudaha garoonka aadan cadi marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha amniga ay ku leeyihiin ciidamada waran iyo gaashaan ee gudaha garoonka aadan cadi toddobaad kadib amarkii wasiirka ayaa u muuqda midda aan shaqaynin haddii aanu waxba iska bedelin joogitaankii ciidamadaasi ee garoonka aadan cadi sargaalka tirsan ciidanka booliiska ee ka howlgala garoonka aadan cadde ayaa universal tv u sheegay in ciidamadaasi ay weli sidoodii u joogaan garoonka aadan cadde wax isbeddel ahna aanan jirin sidoo kale howlwadeennada garoonka aadan cadde ayaa xaqiijiyey in ciidanka dhar cadka ah ee hay'adda nisa ay weli si buuxda uga howlgalaan garoonka aadan cadde isla markaasina dadka shacabka ahi dhibaato xooggan ay kala kulmaan warbaahinta ayaa fahamsan in sababaha aanu u dhaqangelin awaamiirtii wasiirka amniga ay la xiriirto khilaafka madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafka labada hogaamiye ayaa dib u soo cusboonaaday dabayaaqadii bishii diseembar kadib markii ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga amarkiisii waa uu ka soco la'yahay garoonka aadan cadde dhinaca kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya maxamed sheikh cusmaan jawaari oo ka hadlay khilaafka rooble iyo farmaajo ayaa aad u dhaliilay labada dhinac isagoo sheegay in waxa ay ku doodayaan aysan muhiim ahayn xaaladda maanta dalka ku jira lagama aamusi karo weligeedna soomaaliya sooma marin tan oo kale weligeedna ma soo marin madaxweyne xafiiska iska jooga ku dhowaad sanad ayuu yidhi brofesor jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho guddoomiye jawaari ayaa aad u dhaliilay madaxda soomaalida in aysan ku dhaqmin dastuurka iyo shuruucda dalka qof kasta sida uu rabo ayuu u sheegtaa dastuurka qaranka xishoodkii iyo dhaqankii waa laga tegay waxaas dowladnimo ma aha ayuu yidhi sidoo kale jawaari ayaa sheegay in madaxda ku shiraysa muqdisho ay isku dan yihiin oo mid kasta uu doonayo sidii xildhibaan uu u doono uu soo saarto isaga daabacsan dhinac kasta waxa uu raadinayaa waa baadil waxaa loo baahan yahay tanaasul ayuu yidhi maxamed sheikh cusmaan jawaari oo sii hadlayay ayaa yidhi hadda waxay u muuqataa madaxtooyada xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay rabaan waa isku mid dhinac kasta waxa uu rabaa inuu soo saarto xildhibaanka uu isaga doonayo war waxaan idin leeyahay danta guud ee dalkaani waa ka weyn tahay dana gaar ah ayuu yidhi sidoo kale guddoomiye jawaari ayaa sheegay in mas-uuliyadda amniga iyo waxyaabaha laysku haysto ay ku kala cad yihiin dastuurka dalka kaas oo sida muuqata aan hadda lagu dhaqmin ayuu yidhi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya xildhibaan faqi wasiirkii hore ee galmudug oo u hanjabay cali yare cali isla markaasina sheegay in bannaanbaxa la qabanayo cara hor istaago inay raayigooda cabbiraan haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya caqli xumo ka weyn taas ma jirto dee waan dhaqankii c b bda ta ku saabsan bannaanbaxa maalinka khamiista dhacaya bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii xilli shalay maamulka gobolka banaadir ay mamnuuceen in bannaanbax aysan iyaga ogeyn ka dhici karin magaalada muqdisho ayaa haddana waxaa arrintaasi ka hadlay kooxda abaabulaysay bannaanbaxa loogu soo horjeedo madaxweynihii hore soomaaliya dhoohane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa falcelin ay ka timid go'aankaasi oo la sheegay in la doonayo caburin lagu samaynayo shacabka magaalada muqdisho axmed macalin faqi oo ka mid ah abaabulayaasha dibadbaxa loogu soo horjeedo madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo khamiistana loo ballansan yahay inuu dhaco ayaa si cad u sheegay
إن أن فصح لغا قادن دونين علي ياري علي علي جاب كجري وحاو شغي إن مدح ويني وري سومالي فرماجو او كدن بيو غو آنكي علي ياري شاعيي شالي غلبالسة شعبكا اوغو باقي إن ايسان دك جلق اسينين أمر كاسي لسو ساري فقي ايا عد دير كو شغي إن قميستا اي كو بلامين إن لموجيو درينك شعبكا يلو عدقار آهي لو لوغا باقيو ايسان جري دونين سيرا اوور كو ديجي dina akala war murtiyad laga soo saaray shirki afisiyone iyo 4tan cisho oo doorashada lagu soo gabagabeynayo war murtiyadkii laga soo saaray shirka golaha wada tashiga qaranka ayaa lagu muujiyay qodobo dhowr ah oo dooda adag ay ka taagneed lixdi cisho ee la soo dhaafay afayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macallimo oo saxaafadda waxriyay war murtiyadka ayaa sheegay in dhamaan ka qaybgalayaasha shirka ay saxiixeen war murtiyadkaasi kahor inta doorashada kursi kasta la qaban waa in la cadeeyo magacyada xubnaha guddiga doorashada galaya iyo sax ahaanshaha odayaasha dhaqanka guddiyada doorashada heer dowlad goboleed oo loo madax baneeyay qabashada doorashooyinka in guddiyada doorashada ay xaqiijiyaan ergada doorashooyinka xildhibaanada in la hubiyo kuwii odayaasha dhaqanka soo gudbiyeen in duubabka dhaqanka beesha iyo caaqilada la siiyaa oo aan lagu faragelin karin kuraastooda waa in doorashada kursi kasta warbaahinta loo siiyo inay goobjoog u noqdaan si hufnaan ahi lagu xaqiijiyo islamarkaasina markhaati looga wada noqdaa si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka waa in ay ku dhaqmaan habraacyada doorashada loo dejiyey in la ilaaliyo qoondada haweenka 300 ee kuraasta siyaasadda ciidamada oo loogu digay inay siyaasadda ay ku dhex milmaan oo ay ku ekaadaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka doorashada ayaa la sheegay in golaha shacabka ay ku dhamaan doonto muddo 4tan cishahay iyadoo AMISOM la faray in amniga madaxtooyada ay aad u sugaan maadaama madaxweynihii hore farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ciidamadoodii ay iska soo horjeedaan AMISOM ayaa ammaan ka sugeysa filaa Soomaaliya waxaa maanta halkan u taaganahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mid ah baraha loo cayimay banaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sameeyay dalka 27-kii bisha diseembar 2021dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee guracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha afgembigii lagu qabsaday ayay ka horjeedaan dadkani dadkan waa dadkii shan sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan maxamed cabdullaahi farmaajo shan sano ka hor u soo istaageen maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta ummadda gobolka banaadir iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yidhaahdo maya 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 afgembi maya doorasho ha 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 maxamed cabdullaahi farmaajo hadda dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka